horta waxaanu doonaynaa waxa weeye waa aqoonsiga caalamka, inaanu ka mid noqono bahda caalamka. Waa shay qaali weye, wixii qaaliya waa loo samraa. Waanu u samrayna insha allah, 26 sannadood baanu u samiray, meel wanaagsanna waanu joognaa, rajo badanna waanu ka qabnay inaanu gaari doono maxaa ladhaa ujeedadeeda. Marka war rajo baad ku jiraysaan weligeed? Tota dabcan bini aadam baynu nahay, wax waliba ilaahay bay ku xidhanyihin gacantiisa, laakiin dadaal baanu wadnaa, rajana waa qabnaa, aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay. Insha allah bidnillahi alkariim ictiraafkan raadinayna inu heli doono dhawaan. Waan garta soomaaliya waxay isugu keen xiran yihiin oo wadahadalna idiin socday sanadihii ugu dambeeyey. Wadahadalkaas xagee ku dambeeyey? Waa runta weeye, waxaanu bilownay wadahadal 2012 magaalada London baa laga bilaabay. Intii ka dambeysay 7 jeer oo kale ayaa la kulmay, hase yeeshee nasiib darro runtii wax weyn oo ka soo baxay wadahadalka maanu jirin. Waxaa facilitate garinayay amba runtii marti gelinayay wadahadalada wadanka Turkey. Waxaan rajaynaynaa runtii in dib loo bilaabo wadahadaladii. Madaxweynaha Farmaajo wuxuu yidhi waxaan diyaar u ahay wadahadaladii intuu loo bilaabo, waa soo dhoweynaynaa. Annaka way naga go'antay runtii inaan kuwada dhamaysano amuraha naga dhexeeya wadahadal. Laakiin ma isleedahay xal baa laga gaaraya? Because labada dhinac markaad eegtid, Muqdishona waxay leedahay midnimada Soomaali waa muqadas, Somaliland waxay leedahay goon istaagen waa muqadas. Marka meeshaas markaad kala joogtaan, waxbaa suurtagalay ma isleedahay? wax walba waa suurtagal weeye. Saad ogtahayba Somaliland iyo Soomaaliya waxay ahayn laba waddan oo xora u isu yimi, markii dambena kala tegey. Markii ugu horreysay maaha Afrika ka dhacday, meelo badan bay ka dhacdeen laba waddan isu yimaadaan, haddana kala noqdaan. Waxaan umaleynaya wax runtii weyn maaha, imika 26 sannadood baa waynu kala maqnayn. 26 sannadood ee la kala maqnaa, Somaliland wax dhibaato ay Soomaaliya ay u keentay ma jirto, Soomaaliyana waxay ku lumisay runtii ma jirto. Marka waxay u diidaaba maba jirtaba runtii. Maanta ugu dambeysa madaxweynahaagu waxa uu ku celiyay mar kale in ay ka soo horjeedaan in cunuqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya laga qaado. Runtiina gobolka waxaa ka taagan amni xumo, Soomaaliya oo kale dagaal bay kula jirtaa Al-Shabaab. Maxaad ku diidaysaan haddiiba waddankii nabad uu noqonayo? Dabcan dee waddan baan gobolka ka mid a, marka waddanka gobolka marku hub iyo ciidama ay kusoo biiraan, dabcan warwarkeeday leedahay. Laakiin waxay Soomaaliya maanta u baahantahay maaha hub cusub, maaha waddanka hub baa ka buuxaya rasaas, guri walba qoraa yaalla. Waxay runtii loo baahan yahay demobilization, waxay u baahan tahay dowladda inay ururiso hubka yaalla, oo iyada gacanteeda uu soo galay shicibka ay ka ururisay. Taa way runtii tahay u baahantahay, ee uma baahan hub cusub in loo keeno. Heshiiska aad la gasheen shirkaddan DP World ee Imaaraadka oo dekadii aad ku wareejiseen, waxaa soo baxday hadda oo horeyna aan loo ogeyn oo baarlamaankan aan loo sheegin, idinkuna dowlad ahaan aadan sheegin, in 19% dowladda Itoobiya la siiyey. Xagee ka timid? Horta heshiiska uu ansixiyey baarlamanku way ku qoran tahay, labada darafba ciday doonaan inay kasii iibin karaan haddii cidda kale ay aqbasho inay cid kale kasii iibin karaan saamigooda. Marka horta runtii xaggaa wax ka cusub maaha, laakiin xaqiiqda waxa weeye maantada in wada hadal. Laakiin sanadaha ugu horeeya waxaa ku qoran, sanadaha ugu horeeya in aan ilaa wax laga ogaanayo cid kale lagu wareejin karin Soomaaliya. Waxma ku qoran waxa weeye weyn labada weyn laisla ogol yahay. Laakiin maantadaanu wada hadlayno shirkadda DP World Berbera la yidhaahdo ee maalintii dhaweyto la daahfuray, waa shirkad ay wada leeyihiin DP World iyo Somaliland oo keliya. Laakiin waxaa jira tafaahum iyo heshiis baa jira Itoobiya hadday doonto inay soo geli karto. Sababtana waxa weeye waa dekadda waxaa loo sameynaya Itoobiya inteeda badan oo isticmaali doonta. Raalli ma ka tihiin marka adinku dowlad ahaan xukuumaddii Somaliland hadaad tihiin 19-kaas raalli ma ka tihiin? anagu waxa dabcan waaban dee tafaahumka waaban galayba Soomaaliland kama wogtaha, Soomaaliland wogtay tafaahumka waa la galay, wax dhibana runtii uma aragno. Laakiin baarlamaanka iyo shacabkii looma sheegin, waa wax hadda un soo baxay. Ma dee baarlamaanka sidaan kuu sheegay heshiiska approve gareeyeen anba ansixiyeen, waxaa ka mid ahayd inanba bahashan DP World iyo Soomaaliland labaduba saamiga ay leeyihiin cid kale ay kala qayb kale ay la qaybsan karaan baa ku qoran. Horta taas wax cusub maaha. Welina dee may soo biirin maxaalada Itoobiya, waa heshiis guudun weeye, laakiin mid weliidkaas ma hana qaadin. Marka loo baahdo waa lagu celinaya baarlamanka, waana lagala tashanaya. Saldhigga military haddii aan ka hadalno, dad badan baa walaac isna ka keenay oo dadkii Somaliland joogay, siyaasiyiintii qaar adiga ku dhaada markii hore maadan ogolayn, xitaa xilligii la codeynayay maad iman sida ugu maqaala shirkii. Soo ma jira walaac ah yaa damaanad qaadaya haddii Imaaraadku aan ognahay inuu lug ku leeyahay dagaalkan Sacuudiga Yaman ka socda ay u isticmaalaan oo dhibaato ay uga timaado Somaliland? Wal dadka dee warwar runtii ay ka muujiyaan maxaa yidhaahdaa base, I think xaq bay u leeyihiin, waana wax runtii la garan karo weeye.
لكن حقيقة وحوية وحن كوكان عني بيس كاسين وحدة باتان ولاهين سوماليان ولاهين سوماليان ولاهين قبل كانان ولاهين بيس كوحي استعمال ايا ودك إمارات كو كلية نساد برو سعوتة إمارات كو ديماها ودن سوبر باور ماها وود وقب سنكرا محايل هذا قبل كمالها إسلام مركانا هنتي ودن كإمارات كو والله صاحب سوماليان والله صاحب توبينا والله صاحب جبوت لفتي قدر هنتي علاقات ونكسان بيلها يعني لا دوان مركا هنتي وحدة باتا ومارنا أنا كحنا لكن فائدة ديسي